lama yaqaano meel ay ku dhamaatay gunteedu isla mar ahaantaasina waa meesha ay ka soo baxday ogsajiinta ugu badan saynis yahanadu inta badan waxay sheegeen inay ku nool yihiin 1 bilyan oo xayawaan waxaa sidoo kale ku yaala halkani badda gunteeda geedaha ugu badan dunida waxay u sansan yihiin geedo iyo dhagaxaan balse ma aha ee ay waa kaluun kuwaasoo iyagu iskood u ugaarsanaya una socda midkan haatan inoo muuqda waa bahalka loo yaqaan kaluunka scorpion fishka waana mid dheer oo inta badan dadka soomaalidi ay masmooda waxa uu samaysan yahay qaabka maska balse waa uu ka gaaban yahay scorpion fish haatan waxa uu ku jiraa waqtigii bacrimiska waxaana ku xeeran malaayiin iyo makhluuqaad kale oo kaluuna oo tiro badan boqolkiiba 50 ilaa 80 inta u dhaxaysa ogsajiinta dunida oo dhan waxay ka soo baxdaa badda iyo makhluuqaadka ku jira waxaa jira kaluuno aad moodayso geed balse aan ahayn kani waa midka loo yaqaan angler fishka oo badda ku badan xayawaano badani waxay moodayaan geed angler fishka waxaan u kala furayaa afkiisa si ay ugu soo galaan qaar oo ugaarto Anglerfish waa mid aad iyo aad ugu eeg dhirta isla mar ahaantaasna ku qalda xayawaanada inuu eeg yahay dhirta kuwa ugaarsanayo inta badan waxa uu adeegsadaa dabadiisa dheer Anglerfish waa mid xajmi ahaan weyn marka loo eego kaluunka ku jira badda badankiisa waxaanu inta badan laga helaa salka badda Anglerfish waxa uu beddeshay positionka waxaanu dagay goob cusub kaluunka afka qalaad lagu yiraahdo anglerfishka afka soomaaligana aanan garanayn saacadan waxaan ugu yeerno waxa uu samaysan karaa badda gunteeda midaba kala duwan kaluun kasta oo aagiisa soo maraana wuxuu si fudud u noqon karaa casho badda gunteeda inta badan nolosha ka jirta waa mid aad iyo aad u dabiici ah oo degan waxaana laga maqlaa sanqaro badda gunteedu waa halkay ku jiraan khayraadka ugu badan hadday noqoto macdan iyo hadday noqoto dhasha uu kaluunku halkan dhigto ama geedaha khayraadka ah ee ku jira waa shrimpti aan goobi waa laba xayawaan oo kala nooc ah haddana nolosha wada jira waxaanay ku nool yihiin salka badda midi waxa uu soo xaraya godka midna indhaha ayuu ku hayaa amaanka waxa uu ka soo qodayaa dhagaxaan waaweyn isagoo inta badan dhigaya faaf noola kasta deegaankiisa waxa uu ku joogaa khibrad iyo la qabsi mid waxa uu ilaalinayaa ammaanka oo wuxuu indhaha ku hayaa deegaanka oo dhan midna waxa uu qodayaa godka oo haatan uu soo nadiifinayaa waxaa si halhaleele loo galayaa godka haddiiba la dareemo inay wax soo waajaan yihiin goobtani waxa dhalaha dhigta oo ilaashada kaluunka waxaana inta badan ay seenis yahanadu sheegaan inay jiraan ilaa 82,000 oo nooc oo kaluuna seagrass and seaweeds waa qaar ka mid a geedaha ku yaala badda